مشاكل ما أنت تكان فلان أو عروضي خلوقين يولي إن شعبك أمر الله سيئة إني العقد الصومالي اللي أنت بنكك كسابحنا دولد العقد الصومالي اللي أنت هاي لا شقيسة سوق يضا مقالة حدودة توقع على قبل كجبيلي أيا ما أنت إنتو ضد بدني وحنا سهر برر سامين تقال كوية شيء قناع سيقى مقالة دا سي كدي مركي العقد تبرتا إدل كيتوبيا وهو سدعوين كوية متحال كالعقد الدولار كا وقيمة هيدو كرو كعاي قار كميدا ددوينها مقالة دا وچالو الله اللي تلفشن كسي بيه أيا عبشا كموچيي سهر برر كاني سامين تقوية شيء قناع سيقى يبو ولع كموچيي نلاشا مالمها صوصو دا حد يارنتو سيداني كسي صوتو ساك بانت تكام فلان أو عروضي بخلوقين يولي يا كسيدات بربو مريا وحال الله وح لا برتي وحال الله وحل إذن أجا ما يبليش يحيي تمر ريال سينا ساك كنت الريال بلدي دوان لما ناي دولة وحن دوري ناي يبدا دوينها وبين نغسو قادان دولة دولة نغسو قادو دولار كقعد برا نغا قبطو وي نغا حكا ما يسان متعلا نبو ومقالة ما انت مفرنا كيلو ولا نغا يبيو هاي بريسة تكامد وي حديهين عروري وي نغا قاتشونيان وحن دورنا سحر بررك صدح دل عقايا وين كل حشرنين نديلي حتى توقع شعرنا إلا نغا قبطو عن مقادنا سحر بررك على وحن ايدو مركز كاشتا دي البليدة نفك واحد صوص يستاشن كنوبل وانا ويد وانا ابهار دولكو نفك حوله ويمالها تشيد شنتي كنا برنا على ولا حد شنت والحوض كما في الله على كل ريال كل ريال عدي ما يبسكر يسا وقت كان حاضر كا سحر برر با نغن ساميي او ندي لي هدانو ناي مغارة توقو تشالي او دولار كو ياي سيديد كن ايا سايد بوساكا مريا سحر برر كو حلقو حلن كرا انغو حل عقانو لنا dollar ka kuma shaqeyno oo waayo kuma aran karno dawladda Soomaaliland hanaga xakamayso birtana dawladda Soomaaliland shaqo kuma laho ma aran karno hanaga xakamayso laakiin qasatan waxaan u baahanahay in shacabiga amar loo siiyo inay lacagti Soomaaliland tii bankiga ka soo baxdo dawladdu lacagta Soomaaliland ay la shaqeyso anagu hadaan maceeshiyada inay hadaan ciidaynaa lacagta Soomaaliland aan ku shaqeysano oo nala soo fasaxo boqolkiiba 90 sayrada anagu hadii aanu la soo iibsan xataa xooluhu waxay ka yimaadaan Itoobiya waxaanu damacsanahay inaanu bangigeega intaanu lacagta laanta qaadno aan bir uga soo bedelno ninka birta saa ku siino laakiin anagu waxaanu ku shaqeysanna waxaanu rabnaa inay lacagta laanta noqoto marka waxa weeyaan khaasatan lacagta laanta oo nala soo daayay ayaa lagu xakamayn karaa ta dollarka iyo birtuna ay ka baxdo meesha oo ganacsigi maadaama uu fadhiyo imika magaalada Hargeysa 85 ayuu maraya 10kii dollar ilaa min maanta ilaa maalintii halka dollar la inaga xayay biray 10 sanadooda waa la dibiray dibiradii waxay ku dambaysay raga naga naxayeen oo gaaliya islaan midna ahayn inay dollar nagu dul jeesaan oo wadankaba waxba ku lahayn bangi waxa laga sameeyay qarka shishe 20 baan oo dawladdi lahayn oo dollar ku soo dego oo bayac mister ku leeyahay oo ka Soomaali lay jooga iyo ka wadanka kala joogan isku geeshaan oo lacagta alkaash lagu diro xamar loo diro Itoobiya loo diro Jabuuti loo diro Kanada loo diro Carabta loo diro Dubai loo diro waxa dhacday in ma garanay anagu ganacsiga Itoobiya kama maarano meesha Itoobiyaanu ku naalaa oo laantayadu ku taalaa dadka Itoobiya ka yimidna lacag biraysitaan oo wadanka ka soo qaateen layn ma heli karaan anagu hadaan layn wax ku gadno oo sariimada aan joogno aan dadka layn keena nidaa layntayadu qarka kama shaqeynayso ma talaabid kiiloga sonkorti waa 100 riyal kiiloga bariiskii waa 100 riyal kiiloga yare baastadii waa 100 riyal jirikaankii maxaan ku dhahdaa biyaha waa 100 riyal jirikaankii biyaha ahaa 100 riyal buu maraya wax alla wax la hayaa ma jirto annaguna hilib leey baan la yiraahdaa wax alla waxaanu haynaa meesha ku haynaa haba yaraatay ma jirto dumarka ka dareeraya sariibadan u nahay waa laga dareeraya subaxda saaka sixir barar dartii baa loo xiray magaalada wax alla wax la kala qaado iyo wax la kala qaata la waayo wax la kala iibsado oo la karo waa la waayay dawladda waxaanu doonaynaa inay gacmo bir nagaga qabato horta dollarka ay meel u joogsato aanu soo dhaafin
haday karto weeyaan boqolka dollar ee lacagta Mareykanka ayaa maanta lagu sarifayay magaalada Wajale 1800 oo bir oo ah lacagta Ethiopia iyadoo toddobaadadii la soo dhaafayna ay intaas aad ugu hooseysay dhinaca kale xisbiga wadani ayaa ka hadlay arintaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada Wajale Cabdikariin Cali Caydiid oo ka hadlay kulamo ay maalmihii ugu dambeeyay dawladda Ethiopia iyo Somaliland ku wada yeesheen magaalada Wajale isagoo sheegay in aanay Somaliland dan ugu jirin kulamadaasi lagaga hadlayay sixir bararka sidoo hadalka u dhigay Somaliland aanigii hore ugu maamahayri cudurka ka kala farta hadii laga kuma dameer dawada lama gaadhayo sarifka sariflayaashu maxay macna sameynayaan sariflayaashu dal iyagu lacag u timaad umay kala bedelaan ma jaangooyaan dad sarif magsibi ma jaangooyaan dhaqaale iyagu wixii wax lagaga yiminayo bay ka shaqayn karaan laakiin iyagu ma jaangooyaan dhaqaale dhaqaalaha dawladaha jaangooya marka waa inay dhaqaalaha jaangooysa suuqa xirmay bankeenu hadduu active noqdo waxa weeyaan dad lacagteena shaqaynaysa laakiin lacagta birta kicitaankeeda iyo maxay degitaankeeda iyo maxay sixir bararkeeda waa arrin u taala dowladda Ethiopia.